kudhawada dawadayaal waxaa hadda soo gaartay garoonka iskaashi guud ee magaalada Baydhabo diyaaradda sida wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo gordhow halkan soo cagadhigatay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa halkan u diyaara soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha oo halkan maanta soo gaaray xildhibaano saraakiil oo isugu jira dowladda oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku sugan garoonka iskaashi guud si ay qayb uga noqdaan soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud kuhagaag daawadayaal gordhoweyey soo caga dhigatay garoonka shaati guduud ee magaalada Baydhabo diyaaradda sida wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud oo Baydhabo maanta soo gaaray socdaalkii ugu horreeyey oo ku tago meel ka baxsan caasimada Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-kii bishan May kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya daawadayaal waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka soomaaliyeed oo si toos ah magaalada Baydhabo gaar ahaan garoonka shaati guduud idinkaga soo tabinaya munaasabad markaasi lagu soo dhaweynayo wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan garoonka oo isugu jira heer federaal sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ka mid yahay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta garen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heerarka kala duwan ee dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeedba isugu jira goor dhow ayuu madaxweynuhu kasoo degi doonaa diyaaraddaas iyo mas-uuliyiinta iyo bulshada halkan kusoo dhaweysayba oo u gacan qaado halkan in kala hadlayno daawadayaal waa garoonka shaati guduud ee magaalada Baydhabo oo ay ka socoto munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud oo halkan socdaalkiisa ugu horreeyey ku tago meel ka baxsan caasimada kusoo gaaray maantay magaalada Baydhabo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan oo u diyaara soo dhaweynta madaxweynaha waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garen telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaad nagala socotaan daawadayaal waxaa sidoo kale ka mid a mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo heer federaalba isugu jira agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sidoo kale ka mid a saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka mid a mas-uuliyiinka saraakiil ka tirsan amisom iyo wasiiro xildhibaano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa sidoo kale qayb ka ah oo garoonka shaati guduud ee magaalada Baydhabo ku sugan boqolaal ka mid a bulshada magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dowlad goboleedka koonfur galbeed oo maantay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku yimaaday socdaalkii ugu horreysay ee uu ku tago meel ka baxsan caasimada Muqdisho tan iyo markii la doortay 15-kii bishan aynu ku jirno ee May kadib doorasho ka dhacday magaalada caasimada ah ee Muqdisho socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana idiin soo tabin doonaa waxaad nagala socotaan si toos ah telefishinka qaranka soomaaliyeed oo idiin soo tabinaya munaasabada soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud waa hagaag daawadayaal gordhow ayuu madaxweynuhu soo degi doonaa waxaa halkan ku sugan sidaad aragtaanba mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi qayb ka ah soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyaguna qayb ka ah soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda ee soo gaaray maantay magaalada Baydhabo ee xarunta kumilgaarka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale socdaalka ku weheliya wafdiga madaxweynaha waxaana la socdaa markaasi oo soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda ku tago meel ka baxsan caasimada Muqdisho aliha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud
adag dawadayaal madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Baydhabo. Wasiir Khadiija Maxamed Deeriye ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta madaxweynaha. Wasiir, telefishinka qaranka kusoo dhawow, Baydhabo ayaa soo gaartay wafdiga madaxweynaha ka mid tahay. Soo dhawow. Waa maasan tahay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha TikTok ee dadka Baydhabo ku sugan madaxweynaha soo dhaweeyay. Hore u joogta Baydhabo mise dhawaanaatay? Maanta dhamaaday, saaka soo galay. Waxaa sharafi ah inaan